tan waa tikada magaalada muqdisho waxa maanta ku soo xirtay markabka aruuj raisii ee dalka Turkiga 19 cisha ka hor laga soo diray waxa uu markabkan ka shaqeyn doonaa sahminta shidaalka Soomaaliya gaar ahaan xeebaha Soomaaliya ayuu ka sameyn doonaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo markabkan iyo qabarrada saaran ayaa waxa lagu qabtay tikada magaalada muqdisho mas'uuliyiin kala duwan oo dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka soo qayb galay oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya isagoo faahfaahin kooban ka bixiyay sheedka markabkan aruuj raisi iyo sahminta goobaha gaarka ah ee uu ka sameyn doono inta uu joogo gudaha Soomaaliya markabkan sida la socotaan iyo sida ahmiyad gaar ah ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxay waxaa soo galbiyay lix markab oo saddex ka mid ah ay ahaayeen maraakiibta neefiga ama difaaca saddex markab ka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday marka waxaan rabaa maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay 3D seismic waxa kaliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka waxaan aaminsanahay geed socodka dowladnimada Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah marka laga reebo amniga dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli geedka kale wasiirka batroolka iyo macdanta dalka Turkiga ayaa isna hadalka qaatay waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gacansiin doonaan sidii ay kharaadkooda uga soo bixi lahaayeen gaar ahaan batroolka iyo sidoo kale shidaalka ku jira sida quruxda badan aad ino maartay gelisaan waad ku mahadsan tahayn as the song was saying Fawa jirta lama karshe. Thank you very much. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa kelmado kooban ka jeediyay madasha munaasabadda lagu soo dhaweynayo markabka aruuj raisi isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay bandhigan quruxda badan iyo soo dhaweynta markabkan aruuj raisi. Waxaa dhaqan galay oo dhaqan galkiisii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la galay walaalaheena ee Turkiga laba arrimood oo muhiim ah ku saabsanaa oo ahaa in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas asagaa waa maanta aad u taaganahay qodobka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad oo aan leeyahay waxaan bilownay si dhab ah u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga waxaynu ka gudbaynaa ilaahay idankiis faqriga waxaanan bilowday inaan ka faa'iideysano khayraadka ilaahay dalkeena dhigay marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heesti ahayd la carraabi gaajo cayn xoola laga dhaqay ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo soo xiray madasha munaasabadda ayaa khudbad dheer ka jeediyey isagoo ka hadlay muhiimadda markabkan iyo khubarada saadan goobaha ay sahminta shidaal ka sameyn doonaan isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey guusha taariikhiga ah ee maanta la gaaray waa siduu hadalka u dhigay maanta marka waxaa la joogaa waqtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa ma la maalgeli karaa maxaan ku raadaa ma la waxay karaa ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha heshiiskaas qayb ka mid ah waaye maanta waxaan u taaganahay markabkan casriga ee gadaasheena taagan u taagaya maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo war hadhay Soomaaliya waa la maal gasho karaa war meesha waa wanaaga ka jira war waa dhaqaalaha ka jira
والفرصة ذا كجرت اللي يراها دنا لأن مركب كان إنه ماشي سو استاجو ما أهين واحد كيي مدي ما أهين مركب كونتينر روضه أما معاكورة ذا شمين تيو معاكورة بريس وذا ما أهين مركب عصرية تكنولوجي آلي آد أسرية قيمه سأنا لسوق كوبي كرن واي وحالس على خبرة دكتي أقوم مسكح هذا فينا أقوم أقان تبنا ماشي اسمك اللي يراده دك دلك تركي أولها أي الله سعده وحاله سعده مراكب آدي آد أقيم بدن أقالئه ومحنكر إذا ماذا بدأ تركي إليهن وسيد الشيس كقعد رقيب كع مركا وحدري ميسا مركلة سومالي إن دبلو سومالي العي وحنا ربعتك سومالي دنا وشجعه وياهن دبودن باور كسر حدي أسبوع ومركب كان سوسو سعدي يسبوعي لكوري أو الشيس كروحي كدم بي سومالي الدنين بدن إلا سوى هذه سؤال بدن محن قبكرنا محن نلقب سكرنا محن هاي سانو فرصة أو محن كور هذا كوا كوا دفاع إيدي كرنا سؤالها صوت من إن هدا محوه إن لو يدينه يو وعي دليل أطهاي إن مركلة الدنيا دي أي دب نجوس الجسد أو أي نسوء الجسد وحن رجينا يا بدك سومالي يدنا أنكر ربع إن أنا بردرين الفرصة هاس فرصة هاس السيدة كلية ugu habboon shabaab naga ma hor istaagi karo cadaw kale ajnabi aan naga ma hor istaagi karo hal shay bas ayaan u baahanahay inaan la nimaado waa maxay dawlad wanaag iyo dawlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay maxaan ku raadaa darfaha xajrul aswadkii rasuulka kaleey salaatu wasalaam maxaan ku raadaa ayadoo la isku haysto u yiri qabta marada darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan دولت نمدا أو أن دولت نمدا نحوج النواي. عبد القادر محمد تلفزيون كسي بي تقدم بشو.